dil 4 sano ka hor ka dhacay magaalada Cerigabo ayaa maanta laga heshiiyay guddiga nabadda iyo maamulka gobolka Sanaag ee kan degmada Cerigabo ayaa si rasmi ah u soo afjaray kiis dila oo muddo 4 sano ka hor ka dhacay magaalada Cerigabo oo lagu kala xaajo qaadan waayay dadaalo iyo wadatashi dheeraad oo ay hormuud ka hayeen guddiga gogosha nabadda iyo odayaasha dhaqanka ayaa ugu dambeyn isku keenay labada dhinac waxaa si rasmi ah loo kala saxeexday heshiiska kama dambaysta ee lagu soo afjarayo xaajada labada beelood guddiga diyaarinta gogosha nabadda ayaa sheegay in heshiisku yahay guul weyn oo bulshada Cerigabo u horseedi doonta xasilooni iyo midnimo isla markaana dhabaha u xaadhaysa qabsoomida shirka nabadda ee maalmaha foodo inagu soo haysa ka qabsoomi doona magaalada Cerigabo ee xarunta gobolka Sanaag farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba si aad u soo gashato fiberka Telesom booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalba website-ka telesom.com sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka xidig 121 Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sareeya dalka